calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duhurnimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kumbaalka furada wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo axad ah qodob xasaasi ah noo soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah weerar khasaare geystay oo lagu qaaday guriga taliyaha ciidamada asluubta taliyahaasu ahaa taliyaha ugu awoodda badan asluubta isla markaasina saaxiibka dhow ee madaxweyne farmaajo sidoo kale qara xoogan ayaa lala eegtay ciidamada harmacadka ahi ee waddada u dhexaysa afgooye iyo muqdisho ilaaliya warar kale ayaa sheegaya in askari iminka lagu toogtay gudaha magaalada muqdisho wararkaasi iyo warar kale ayaa idiin soo tabin doonaa fadlan nala joog faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar qorshaysan oo xalay lagu qaaday guriga taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan uu ka degan yahay gudaha magaalada baydhabo ee caasimadda koonfur galbeed ee maamulkaasi koonfur galbeed taliyahani oo shalay khudbadda madaxweyne farmaajo garab joogay islamarkaasina markii filimbiga lagu yeerinayay qoslayay ayaa la arkayay weerarka oo loo adeegsaday bam gacmeed ayaa waxaa fuliyay rag hubaysan kuwaasi oo goobta isaga baxay falkaasi kadib inta la xaqiijiyay waxaa weerarka ku dhintay ugu yaraan hal qof halka ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale oo shacab ahay kuna sugnaa guriga taliyaha sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in weerarka kadib ay rasaas fureen ciidanka ku sugnaa guriga taliyaha waxaana rasaastaasi dhaawac ka soo gaaray markii dambe u geeriyootay gabar yar oo ka mid ahayd dadka deegaanka ama derisla ay xaafadda oo lagu magacaabi jiray xanaan barre maadaama ciidamadaasi rasaasta ay furan ay ku dileen ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale weerarka kadib sameeyey xalay ilaa saakay ilaa maanta howlgallo baaritaan ahi oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey dhacdadaasi guriga la weeraray oo ku yaala kasoo horjeedka garoonka kubadda cagta doctor ayuub ee magaalada baydhabo ayaa xilligaasi waxaa ka maqnaa taliyaha ciidanka asluubta oo haatan ku sugan magaalada muqdisho ahna fadhiga taliyaha ciidamada asluubta dalka shalayna khudbaddii madaxweyne farmaajo goobjoog u ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay ammaanka baydhabo ayaa ahaa mid deggan waxaana howlgallo iyo dhadhaqaaqyo ka wada ciidamada ammaanka ee maamulka koonfur galbeed dhinaca kale kooxo hubaysan oo toogasho ka geystay muqdisho askari aagaas marayay ayay gaadmo ku dileen faahfaahina dheerada ayaa kasoo baxaya toogasho ay kooxo hubaysan maanta ka geysteen gudaha degmada wadajir ee gobolka banaadir dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay jidcadaha mara dhabarka dambe ee suuqa weyn gaar ahaan dhanka xaafadda argada sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal wararka ayaa sheegaya in askariga oo marayay waddada dhinaceeda ay weerar gaadmo ahay ku soo qaadeen rag ku hubaysan bastoolada waxaana ay rasaasta ka haleeshay qaybaha sare ee jirkiisa taas oo sababtay in isla goobta oo ku geeriyooda marxuumka askariga ahaa sidoo kale waxaa meesha ay wax ka dhaceen gaari ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka soomaaliya oo meydka ka qaaday halkaasi kadibna sameeyey baaritaano kooban xaaladda goobta uu dilku ka dhacay ayaa weli kacsan waxaana laga maqlayaa rasaas ay ridayaan ciidamada ammaanka iyadoo muddo kooban uu hakad galay dhadhaqaaqa gaadiidka maamulka degmada wadajir iyo saraakiisha ammaanka dowladda soomaaliya weli kama hadlin dilka qorshaysnaa ee loo geystay askarigaasi maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada muqdisho oo dhadhaqaaqyo siyaasadeed ay ka socdaan ka dhacay falal ammaan darri ahay sida dilal qorshaysan iyo qaraxyo xala ayay ahayd markii qarax xoogan oo halkaasi ka dhacay isla markaasina la sheegay gaariga bullet proofka ahi lala eegtay halkaasina khasaaro xoogan uu kasoo gaaray dad shacab ahay walow aana la sheegin gaarigaasi qofkii saarnaay wararka qaar ayaa sheegaya inuu ahaa xildhibaan isla khasaaraha wararka ayaanu ku jurnaahay wararkii u dambeeyey qarax ka dhacay duleedka magaalada muqdisho iyo wararkii u dambeeyey ayaa kasoo baxaya wararka ka imaanaya waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka muqdisho iyo afgooye ayaa sheegaya in maanta mar kale waddadaasi uu ka dhacay qarax miino oo lala eegtay ciidamada harmacad ee sugaya amniga jidkaasi la dhisaya qaraxa ayaa si gaar ah ugu dhacay deegaanka carbiska iyadoo lala eegtay ciidamada booliiska soomaaliya ee ilaaliya shaqaalaha iyo injineerida turkiga ee dhismaha ka wada waddadaasi oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan wararka ayaa sheegaya in qaraxaani ay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay ku dhowaad shan askari oo ka mid ahay ciidamada harmacad ee qaraxa lala beegsaday sidoo kale kadib qaraxa ciidamada ammaanka ayaa sameeyey baaritaano dheeraad ahay oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey falkaasi ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ahay oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaas iyo howlgallada ay wadaan maadaama qaraxa lala eegtay ciidamadii harmacadka ahaa ee waardiinaya jidkaasi muddooyinkii u dambeeyey al-shabaab ayaa kordhiyey weerarada qaraxyada ahi ee ka dhanka ahay shaqaalaha injineerida dhismaha ka wada jidka u dhexeeya afgooye muqdisho si kastaba ha ahaatee lama oga khasaaraha xoogan ee soo gaaray ciidamada harmacadka ahi mana ka hadlin ciidamada ammaanka ee halkaasi ka howlgala fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية حلي بان مهد سلاد وصيحن اقرباشي مدحوين فرماجة وحا اويري وحوار قبل لغو سيرمي سيدوك لوحا اويري الشركي دو سمره فرماجة ايا في الشيلي حدالكي او كجيدي اي بار لبان كان وح نحر اهمالهين حلي بان مهد سلاد وكاترزان قولها الشعب كايا دقيستي اما فيرسادي خطبة دي مدحوين فرماجة كجيدي هالكاسي ايا شيغي ان حدالك مدحوينه جيدي اي سن وح نحر اهلهين اسلامر كاسين مدحوين دن او صوهر فرديستي بار لبان يومد صوماليات سيداس او حدلوان نصيب درو مدحوين هو او فشل مي افرتن يسديد ساع وح كاير ايا وهرتي وحان الرو انو سي ترتيب اسو عاسلو حلبان كسيدو كلا وحا او شيغي فشل كي دو سمرهد ان فرماج او مسؤول كي هي حلبان ما هسلا دو كم اداي حبنها معارض كي كترسن قولها شعب كبارلوان كفدرال كسوماليا ايا كهدلي ارمكو ادن شركة ودبتا شغا دو سمرهد ايا كبي اهم بصو بربري ما هسلا دايا دالي شدو شكا ساري مدحوينا دولد فدرال كسوماليا وحونا شاعك قادي ان اساقا او كسعون واي شركاسي حلبانك ايا سيدو كلا حسي ان وح لغو حمادة تهي ان لغو كلاك عشر كاس لمركاسنا مدحوينه او فشليو قوغشا اي ديكتاي قلمودك اسلام مركاسنا بيشيسا اسيقو فيران ايا حال مغالو او كدقاي مدحوين فرماجة وا حوار قوي لغو سيرمي ايو يري حلبانك صوماليدو وحيكو مهمادة حشا مقارك دي ديسا ميلو دل دلولي كدايدا قدومية كسعدي جبلان تيج مايو قربهاري وح للاسو شير تيجي كارو ماهان اي فرماجة وحو رادين ايا مرمرسي او شير كدوسا مريب افركو بربوريي وانا اصورة قشي وانا وح لغا حماده ان فرماجة قل مدوك مقع اوغا ديلو مر لبادنا او فشلي يو قوغشي قل مدوك ديكتاي سيدي هوري او دعد شركي دو سمريب سدح قعان تيسنا كو بربوريي احمد مدوبي داني ايا قور قور انaga ارقناي وحا كليه اي احمد كود دقنا وحي اهيد قدومية هاد دقمدا حلقو عليو قربها ريسي قد ديغا اي اصورة قشو ان اي ميشة تغان دورشان او قطان فرماجو وحا او ربا ورقادان هاكو قرطة هالكا فرماجو وركيسو اها احمد مدوبي اي مامول كيسا بيشيدو وادي دي ان اي مامولان تاس او داد بادن اي لفجعين اسلامركاسين مدحوين فرماجو نقضي نين قبيل كيسا او دوديا مركا وحا اسوي دين مدن مدحوينه ما افحيينك بيشيسا مسوا مدحوينا صوماليا دولو وده سيمن يهي دالكا اي داد كان مسؤولية دكا وده سارن تهي واللي ميد كاني وحوار قبئ لغو سيرمي ايو يري مركا لي حلبان مهد سلاد سيكا سواها اهاتي مدحوين فرماجو ايا وجي قبح كلا سوكول ماي شركي دو سمرهب سيدو كلان قولها بارلمان كفدرال كصوماليا فرين بلغو ييريي وامركي اوغو الرئيس التاريخ دا اوقف حوين اهي فرين بكدح ييري سو بارلمان كفدرال كصوماليا سيداسي ايو مدحوين فرماجو كفشل ماي ساعدا ير ايان او ديمان مدحوين فرماجو لنا عكرا الشباب وير علوسكو قاتي قدومية هاللوق اي قبل كاسي قدو اسلام مركاسينا قسار حوغن ايا لسو شيغيا فافاهينو ديرادا ايا كسو بحايا دقال علوس او عيدمد دولة دا صوماليا الشباب كو دحمري ديگانو كاترسان قبل كي قدو اي كوفرت صوماليا دقال كا ايا سيگار وغا دعي وداد حريري سمقالو ان كاللوق اي دولو وحونا كو بلاو دي وير رجد قل اهيو اي الشباب كو قادين قاديد اولا سعودي قدومية عصوب اي دقمد اللوق او صومة عابي مدحوين فرماجو كولان يادو قدومية ها ايا مركي لوير ري كاتي مد دينا عاية دقمد دولو ايياغو كو سي جايد دقمد اللوق وحانا هالكاسي كدعي دقال سبب اي خساري اسوكو جرد اما شاية داوع افاين كما مولك قبل كدو علي عبدالله جوبا ايا شاية ان عيدا مدي دولة دا اي لسعودي كولان يادو قدومية اللوق اي وير كجد قل كا اهي لغو قادي اي ديلين تضبط دقال لما يكترسن الشاو اسلام اركاسن اي نولوشكو قبتين افر دقال لما سيدا وركي اوديغين dagaalkaasi ayaa ka dhacay tuulooyinka Shatalow iyo Qeydar oo u dhaxeysa Luuq iyo Doolow sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka gobolka Gedo dhanka kale ururka Al-Shabaab oo warka soo saartay weerarkaasi ayaa sheegtay mas'uuliyadda waxayna sheegeen in laba gaari ay ka furteen ciidamada ay weerarka ku qaadeen ee dawladda Soomaaliya gaar ahaan gobolka Gedo على نسيد ميديا وي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي عد مقو عصوب تاي مع السند